ugu yar galbeedka qaarada Afrika ee Gambia ayaa maxkamadda ugu sareysa qaramada midoobay u gudbisay dacwad ka dhana xasuuqa loo geystay muslimiinta Rohingya. Dacwadani ayaa waxaa loo gudbiyay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ, taasi oo inta badan dhageysata dacwadaha u dhexeeya dalalka caalamka. Sanadkii la soo dhaafay, qaramada midoobay ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in xadgudub ka dhana xuquuqda aadamaha loo geystay muslimiinta laga tirada badan yahay Rohingya ee dalka Myanmar, waxayna ku talisay in saraakiisha ugu sareysa militariga ee dalkaasi lagu eedeeyey dhibaatada maxkamadna lasoo taago. Hase yeeshee, eedeymahaasi ayaa waxaa beeniyay dowladda Myanmar oo sheegtay in aysan wax dambi ah geysanin kumanaan dalka Rohingya ayaa la dilay sanadkii lasoo dhaafay, halka 700,000 oo ka qaxeen dalka dariska lahana ay u qaxeen Bangladesh, kuwaasi oo ka cararay howlgalka militari ee dowladda dalkaasi ay ka waday gobolka dalalkaasi degan yihiin. Xafiiska dacwadoogaha maxkamadda cadaaladda adduunka oo ah mid baaritaan ku sameeyay dambiyada dagaal ee dunida ka dhaca ayaa furay gal dacwadeed ka dhana dalka Myanmar oo lagu eedeeyay inay ku dhibaataysan yihiin muslimiinta Rohingya. Hase yeeshee, dalkaasi oo aan horey u saxiixin axdi qarameedka lagu aasaasay, maxkamadda ayaan ilaa iyo iminka wax maxkamada lasoo taagin dadkii ka dambeeyay dhibaatada Rohingya. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Star TV.